maran seexday oo fiirsa xadaga sare nayla xirihi iyo xidigahi markaa la shiray mooro xusulad markuu xaadir ii waramay guntana xaragooday garbaraarna uu xigsaday xareed noo hortiya xisda aan arkaa gobollo isku xiisay oo isxambaartay baan arkaa xoortoo la wadaagay iyo xiskin geela ganacsatada iyo jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada ankara ee caasimada dalka turkiga ayaa xaflad cashasharaf ah waxa ay u qabteen madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda federaaliga ah ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud kaasi oo safar ku jooga dalkan turkiga xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ee ku nool dalka turkiga waxa ayna ahayd kulan isxogureysi ah oo madaxweynuhu la lahaa bulshada soomaaliyeed ee dalka turkiga kulankani oo laga jeediyey khudbado kala duwan ayaa waxaa halkaasi lagaga hadlay kaalintii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku lahaa dib u dhiska dalka iyo sidoo kale hamigiisa hogaamineed ee ku qotoma in mar kale uu dalka hogaamiyo waxaana halkaasi ka hadlay ganacsata aqoonyahana iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan jaaliyadda soomaaliyeed ee dalka turkiga bismillaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alqaa'ili fii kitaabihi alcasiizi waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr xafladan sharafta badan waxaa noogu filan furfuritaan aan ku furfuranno ilaahay hadalkiisa suuraddaas aadka u gaaban macnaheeduna uu aada u ballaaran yahay ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay ummadda dhaarasho casarka iyo zamanka lagu dhaartay kadib insaanku inay khasaaro ku sugan yihiin ilaa dadka laga helay tilmaamahan soo socda ma ahane dadka iimaanka laga helay waa kow iimaanka ku daray camal wanaagsan oo suuban kitaabkiiyo sunnada waafaqsan sidoo kale wanaagga isu dardaarmay oo xaqa isu sheegay sidoo kale ku sabray wixii dhiba ama dhibaato ahoo markaas soo gaadha kelimadaasi waa kelimo aad iyo aada muhiim u ah oo ay suuraddaas iyada ah ay noo tilmaamayso oo rajaynayo inay majliskeenna iyo fadhigeenna ay ka muuqato biidnillaahi casa wajal haddii aan aayaddaas iyo macnaheeda oo kooban aan inta aan oga tago waxaan doonayaa inaan ka qayb qaato soo dhoweynta madaxweynihii hore ahna musharax xasan sheekh maxamuud jazaahu llahu khayran iyo mashaa'ikhda la socotaba si guud anoon asaga hadda u bartilmaamaysanaynin hadalkana oola jeedin kelimaadkan soo socdaan doonayaa inaan warkay ku soo koobo warkay wuxuu ku socdaa nin kasta oo damca oo doona oo hamiya oo u soo xayxayta oo u soo labista inuu ummadda soomaaliyeed xil u qabto ummaddani waa ummad baaba'san oo jilicsan qofka doonaya inuu xil u qabtaayi horta waa inuu yahay qof ilaahay oga baqaya subxaana wa tacaala qofka ummaddan doonaya inuu xil u qabtaayi wuxuu xilka u qaadaya waa inuu yaqaano ma naftiisuu xilka u qaadayaa iga tiriya ma dhaqaalihiisuu xil u aruursanhayaa ma qabiilkiisuu xilka u qaadayaa mise ummad buu xil u qaadayaa arrinkaasi waa inay xisaab muhiima ay noqoto inaad ummad xil u qaadayso xilkaana lagaa tirinayo adduun iyo aakharaba qaala tacaala waqifuuhum innahum mas-uuluun istaajiya waa kuwa wax la weydiin doono maalinta qiyaamo waxaa kaloon doonayaa inaan iyadana ku daro oon raaciyo oo muhiim ah waa inuu mas-uuliyadda dareemo qof kasta oo ummaddan xil u qaadaya mas-uuliyadda bulshada mas-uuliyadda diinteeda iyo mas-uuliyadda waddankeeda away dhallinyaradii madaxdan la hadlayaa cid kastoo doonaysa inay maanta madax noqotaa hal su-aal isweydii yaad xukumaysaa ummaddii hadday kala baaba'san tahay oo ay kala burbursan tahay oo ay kala qaxayso sheekh xasan yaad maamulaysaa yaad maamulaysaa yaad maamulaysaa nin kastoo doonaya inuu xil qabto
dalin yaradii baday ku dhamaadeen, dalin yaradii wadankoodii kuma kalsoono. Haday wax bartaan shaqo ka heli maayaan, ummadan iyada ayaa marka ayaa la xukumaya. Qof kasta oo madaxweyne noqonaya waa inuu xisaabta marka ku darsado kelimada ma dheeranaya bidillaahi caza wajal. Waxaad madax u tihiin cid kastoo madax noqonaysa dadka jilisan, oo ma tihiin madax dadka dheregsan. Waxaad madax u noqonaysaan haweenka umusha ah, haweenka duurka ku umulaya, iyo dadka cagahooda waayey ee indhahooda waayey. Dadkaasaad madax u tihiin. Qof dheregsan madax uma tihiin. Ee waxaad madax u tihiin dadka baaba'san ee jilicsan. Waxaad madax u tihiin ummad oo dhan isu keena. Qabiil ma tihiin. Waxaad tihiin madaxweyne ummad oo dhan u dhexeeya tahay. Saa daraadeed ummadda isu keena oo qabta curumada isticmaala, oo cuqalada isticmaala, oo dadka waxgaradka isticmaala, oo kharash iyo dhaqaale ku bixiya, oo ummaddan diinteedii u soo nooleeya, akhlaaqdeedana insha allah ugu soo celiya. Wabaaraka allahu fiikum. Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wabacdu, awalan ilaahay baa mahadiska leh subxaanahu watacaalaa. Marka ka bacdi waxaan rabaa aanuun midmid u kala saarayn marti sharafka qiimiga badan ee ka soo qayb gashay soo dhaweynta iyo casho sharafka loo sameeyey madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan idhaahdo dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi war badan ma jiro, warkii jaaliyadda waa lagu hadlay, abwaan awalaana ahayn. Laakiin waxaan rabaa mudane madaxweyne inaan ku idhaahdo soo dhowow, dadka halkan jooga way ka badan yihiin dadka degan Ankara, laakiin intaani waa haldoorkii loo soo xulay inay waqti yar kula qaataan adiga iyo waftigaaga, xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoomiyaashii hore. Intaba intii hadda hadashay fursada ii reebeen, rabaa inaan aad kaaga mahad celiyo oo ah hantidii ugu weyneed ummadda Soomaaliyeed ee ahayd baddii Ilaahay qadiyadeeda uu kugu guuleeyey. Dabcan xafladii koowaad oo lagugu mahad celiyo inay tahay, umalaynaya intaan idaacadaha kala socdo, aada baan ugu faraxsannahay. Inaan sharafna waa noo tahay inaan TV-ga ugu horreeyey oo xaflad hadda intaan aragnay mudane Xasan Sheekh Maxamuud looga mahad celinayo, Ilaahayna loogu mahadinayo inuu ku guuleeyey qadiyadii uu asagu dacwadeeda dacwadeeda u dhigay. Inaan xafladdaas ka soo qayb galnana aad iyo aad sharaf noogu tahay. Waadna waa kaaga mahad celinaynaa, Ilaahay suura geliyeyna waa lagu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Mudane madaxweyne, anigu wax badan kama sheegayo, wax dad badan oo siyaasiyiin ay sheegi doonaan ama hore loo sheegay. Laakiin waxaa la yahay ummadda Soomaaliyeed waagii hore la doortay madaxweyne Xasan Sheekh, asagoo isu soo saaray cidna ma aqoon, dad badani ma aqoon, laakiin maanta dadka Soomaalida waa yaqaani. Dadka ay gacantooda wax ku jiri doonaano Ilaahayna ka cabsada, annagana xushmeeya, dadka Soomaaliyeedna ixtiraama u doora qof dadka wax u tari kara iyo dalka insha allahu tacaala. Haddaad ogtihiin qof Xasan Sheekh Maxamuud ka mudan u doora, haddaad weydaan sida annaga noo muuqata asaga ugu rida insha allahu tacaala. Kolley qaar xildhibaan hadda waa jooga, waa noqon doona insha allahu tacaala. Codsigaasna waa jeclaan lahayn inuu naga gaaro dadka ay gacantooda ku jirto doorashada, maadaama ay kooban tahay insha allahu tacaala. Mudane madaxweyne, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, war waqtigu waa yar yahay, warkuna waa badnaan doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gasho, inaad na siiso fursada kugu mahad celin. Aad baan kaaga mahadinaynaa inaad na siisay fursad aan ku dhiraahno madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa nabiyina muxamed wa bacdu. Waxaa aada sharaf noogu ah dhammaanteen inaan ka soo qayb galno xafladan lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, dadkan waa dadkii xulka u ahaa deegaankan Ankara,
magaaladan Ankara dadkii deganaa way dadkii xulka u ahaa haday culimo tahay haday ay taasiya ma muxuu ahaa siyaasiyiin hore haday ay yihiin dhalinyaro dadkii xulka ahaa weeye dhamaantood waxay isugu yimaadeen inay ku soo dhaweeyaan oo ay muujiyaan dowrkii aad ka soo qabatay waddankan mudane madaxweyne sida aad ogtahay qof kastana uu og yahay dalka Soomaaliya hadda wuxuu marayaa marxalad aad u xasaasiya oo kulul ayuu marayaa adigu haddaad madaxweyne ahaad Al-Shabaab oo baraawa ka shita jooga maanta Al-Shabaab waxay canshuurta ka qaadaan dekedda Muqdisho waxay canshuurta ka qaadaan suuqa bakaaraha waxay ka qaadaan sandaqadaha yaryarka ee magaalada ku dhex yaal intaas waxay kaaga filan tahay xaaladda dalku marayo haddii aad ogeed Soomaaliya diblomaasiyadda arrimaha dibadda oo isku toosan hal tusaalan idin siinaya dowlad kasta waxay leedahay saddex dal ee la macaamisha dal ku ah shaqiiq shaqiiq waxaa yiraahdaa dal ay naftu in ka dhaxayso iyo dal saaxiib ah oo calaaqa mutabaadila ay in ka dhaxayso iyo dal cadow ah Soomaaliya waxay lahayd dal shaqiiqa oo la yiraahdo Jabuuti oo naftu ka dhaxayso Soomaaliya iyaga diblomaasiyadda maanta Soomaaliya Jabuuti waxay u agtahay dal cadow ah meesha Eritrea iyo Ethiopia ay yihiin dalka shaqiiqa la ah Soomaaliya inkii Ismaaciil Cumar Geelaha ay wad garanayseen oo Soomaaliya juhdiga uu idan ku bixiyay cumrigiisa Allaah dheereeyay tii Alla caawa hadday u timaado ciil buu la dhimanayaa taa inta haddaan uga baxo warka waa soo koobayaahe waxaan kelmad u jeedinayaa xildhibaanada soo socda oo dhala doona qaarna dhasheen xildhibaanadu waxaad ogaanaysaan xildhibaanadii baarlamaankii 8-9 kala xusuustee mid walba magaca u baxay fartayaan magac idin bixin anigu hadda magac ma sheegayo waan ogahay qof kastana waa og yahay xildhibaanku markuu soo baxayo in kitaab la marinayo oo la leeyahay inaad murashax hebel codka siinayso ma kugu wallaahiyaa oo ma kugu billaahiyaa oo ma kugu tallaahiyaa wax shakiyo kuma jiraan xildhibaanow inaad kitaabkaas mari doonto adiguna inaad kitaabkaas mari doonto wax shakiyo kuma jiraan almuhim weliba reer muduga waxaa loo sii raaci doonaa xilaha laga furaa iyaga oo waxaa la yiraahdaa xaasku inay kaa furan tahay aa loo sii raaciyaa iyaga wax kastay ahaataba xildhibaan markii aad soo baxdo horta go-aankaaga adigaa iska leh aniga markayga halay banayde asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad waxaan usoo dhoweynayaa martida uu hogaaminayo titleku inaga Soomaali haddaan nahay waxaan nahay dad qalbi wanaagsan weligeen nagama hado marka madaxweyneheennu iyo xildhibaankeennu dhammaantiin waa madaxweyne hore marka ayagas madaxweyne hore mayno marka waa madaxweyneheenni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya ka mid a deegaanka magaalada Ankara dadka degan masaakiinta iska degan anaga iyo culimadan kale dhinacan baan iska wada raacnay waxaan isri bal intaynay ree Ankara ahayd xaggan aynu iska wada raacnay madaxweyne ayshiisa ay nagu dhacday waa ku soo dhoweynaynaa madaxweyne kaliyala baan kugu soo dhoweynaynaa waad naga mid tahay anaguna adigaanu kaa mid nahay taasoo dhoweynta markaan ku dhaafo jacayl mana loo qabo madaxweynaha dhinacii siyaasadda lagu wada booday anigu waxaan ka hadlayaa xaalka magaalada waddanka Turkiga aan ku suganahay runtii
madaxweyne waxaad ku soo beegantay xaalad kala guur marka waddankeena ka hadlayno iyo halkan aynu joognaba waxa aad ku soo beegantay xaalad kala guur waddanka waad ogtahay waad la socotaa waxa ku soo dhow qarni guurkii taariikhdii 100 sano ayaa ku soo dhow 2023 taariikhdaasi iyo kala guurkaas iyo doorashooyinkaas soo socdaa runtii saameyn badan bay nagu yeesheen waxa taabtay in yar taabtay gudoomiyaha rugta ganacsiga saameyntii u xumayd ayagoo nagu yeeshay baanad ku soo beegantay muddo haddeer laga joogo hal bil dhalinyaro soomaaliyeed ayaa maqaaxiyadahoodii iyo meheradahoodii loogu yimi oo la xidhay runtii fajicisay nagu noqotay meherad ha la xidho laakiin qof in la qafaasho oo weliba askari uu isagu noqdona kii wax soo qabanayey haddana uu noqdo kii xukunka ridayey waayo waxaan ogaanay markii aan dabagalnay muddo kadib hadalkii ninka askariga ku yidhi dhalinyartaa la xidhay inuu ahaa go-aankii ku dhacay kala guurkaasi wuxuu nagu keenay shuruucyo badan oo waddanka in badan ka jiray oo soomaali ahaan aan nalagu qaadi jirin in lagu qaaday oo waxyaaba badan oo nalaga saamixi jiray haddaan nahay soomaalida nalagu qaaday marka ma gaabis dhankeena ahba mise waxa weeyaan saameyntaasoo ajaanibta kale oo dhan bayn la wada qabnaa marka la baadho ayay natiijada soo baxaysaa waddanka waxaa ku jira hanti waxa hanti badan baa lagu leeyahay hateer haddii aana khaldanayn waxaa fadhiya dad badan oo waddanka hanti kule guryo ku leh haddii aan iminka aan idhaahdo dadka waqtigaa inoo saamaxay inay guryaha ku leh ee iqaamadaha iyo degenaanshihii loo diiday bal ha istaagaan waxaa laga yaabaa 50% inay tahay haddaanay ka badnaynba waddankan waa walaalkeen walaaltinimadii ayaa waxaad moodaa in ay aada iyo aada markii hore inoo soo jiidatay haddase shuruuc fara badan ayaa soomaalidii lagu qaadayaa waxaan jecelnahay intii xidhiidhkaaga ah waan ognahay dowladda turkiga xidhiidh badan baad la leedahay shaqsiyan iyo tiimkaaga xisbigaaguba in wixii laga saacidi karo culays maalinba maalinta ka dambeeya soo badanaya baa in haysta haddii ay tahay dhinacii caafimaadka haddii ay tahay dhinacii deganaashaha haddii ay tahay dhinacii hantida iyo haddii ay tahay ruqsadaha ganacsigaba culays aad badan baa naga haysta marka insha allahu tacaala horta taasi waxaan rabaa inaan ku dul keeno waaqica maanta waddanka turkiga ka jira ta kale iyo arrimaha doorashada iyo siyaasadda soomaaliyana waxa weeyaan dee maanta inta halkaa timiba dhammaantood jacaylay kuwa qabaan bay kugu yimaadeen waxaana jecelnahay insha allahu tacaala wixii khayrka kugu jiro bulshadana khayr kugu jiro in ilaahayna marasiiyo waxaan leenahay madaxweyne fariintaa naga qaad adiga tiimkaagu gorfeeya turkiga ha ka noqonina dhowaan waxaan ka yimaaday magaalada Tukat iminka muddo shan cishe ka hora waxaan kula kulanay wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soolo runtii madal ardayeed bay ahayd waxaan hor dhignay dhibaatada ardayda haysata soomaaliyeed iyo sida iqaamadaha lagu diiday iyagoo jaamacadihii dhiganaya ayagoo laga rabo inay istalaalaan inaanay awoodu lahayn qof aan iqaamad lahayn inuu talaal qaato qof aan talaal qabina inaanu class aanu geli karin ayaan hor dhignay runtii wuu qaadan waayey isagoo halkii fadhiya ayuu garaacay wasiir ku-xigeenkiisa arrimaha gudaha wax loo qaadan waayey bay noqotay runtii oo dee fajicisa arday class-kii laga rabo oo aan fasalkii geli karaynin marka la eego heyskoodkiisa ama iqaamadiisa la eego iqaamadiisa ma haysto marka sijilkiisa la eego talaal ma qabo waxaasoo dhanna waxa weeyaan dhibaato dhinaca iqaamadaha sharciga marka madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo tiimkaaguba wixii aad tallaabo ka qaadi kartaan inaad ka qaadaan insha allahu tacaala anaguna kolley ballamo fara badan baan ka leenahay wasaaradda arrimaha gudaha haddii intaa aynu waqti soo helnaa kulmi karno waan u tegi karnaa de madaxweyne anugu fariintaasun baan usoo kacay inaan waaqica ku gaadhsiiyo aada iyo aad baan mahadsan tahay waqtiga aad nala qaadatay waana kaaga mahad celinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim
مدن مدحوينة حسن شيخ محمود مسؤولين تكلوا وقربها كفر إذا مدح ذا لامها الدولة دو كل قوض وعاوة هل كان شوقة قنع ستدا هل كان شوقته تدك حفلة دان سواء بابولي وفرحان دورة عنك قرن أيو وأيو مرد وأيان أنا أسوقو إسويل نسلت شوق نسيدا سوكالي أيو سومالي نمكا وضو إسكوكي نرتو رابين أيو لما انتين هبين وناكسن مدن مدح وينه وحنا هاي دو فقلي في سياد وادي تقالنا مركي مدح وينها الله دورتي مدح وينه أنا قد ذلك نيروبي بان شوقي كبعد مدح وينها يا وفت كوي من نيروبي وحن كمي ده قدي أتقي أولا بلانسنا هل كي وان كوضا هدلنا يوحي يقيري حقيا وادو سعو التا مريكن إذن آذان ربابان إري مريكن ها آذي لإمو ويدلكي واكو باهان وشقاكا باهان بلانتي آن قاضي حمر بان كل نقضي حمر مركان تجي مدح وينه ومقام بان تجي هالكاس وصور نقضي نيروبا وكسور نقضي سامه يجي له هو القاضي وواحد تجي ذلك يسوي لهم بان تجي مدن مدح وينه هدان يركك قالوها وشاء الله يا أريمة هاجا يا وحي على قبته مدح وينه مركي مدح وينه هلا قال لي جاي وحان وقاضي ومدة سوى ما ذوقيهن وانكوض الأركسنين مدح وينه إنه تجي لو سمر هب إنه تجي قروه inu taga jowhar inu taga baladweyne inu taga baydhabo inu taga garbahaare inu taga kismaayo inu taga baraawe meel kasta inu tagay inu halkaas wada kasta u baawur ku marahay dalkan ugu halka marahay waxaan ogahay maalin uu bali doogla ciidamada kula shirahay ayaa roob yimid asagoo dhex taagan madaxweynaha ciseynayeen oo dalad bay u keenayeen iga qaad u yiraahdaan geeda naga soo baxeen dib malahan roobkan ugu wada daa kulligana مدن مدح وينه مركي آن أركي أرين تال ماش في مرايسو وفهان عن كوكا بلا ودن كي إنو كهر مر هاي إنت السهرة إن أتقبل السهول وناكسن إنو مقال كاجي فعلها جمل في عن يكو سعدان ما حدنا ودن كي آن أركي إنو ملكو جار كبح الدولة قام مرتي نقرن وتشم عيد قرو ما كده حسين عن كتر سنة هاي وأنا نهين دولة بكمل جار أنا نهين واللي حدن كي عيد قبلني مدد قبلني ما قاطع أنا هاي وجاسك أفريقيا كنا ولا عالم كشان جاس لا وجرب كوكو سوريا إنك الدنيا جارسي أنا تام قارك أنت كذب وحنا ما دام على هالأبور تهاي ما حد كسي جواب السلام ده وينها وحاس ما ينايا مرك وحنا شعل هاي جيران يار أو مرك هاتيري أنا هال كان كسوتشي دي هدي لها إنه حال المران سيح ذي أم في سحة قصرة نيل حيره هي حديقة هي مرك على شري ما روح السلوات مرك حاضر إيه ورمي guntana xaragooday garbaraarna oo xigsaday xareed noo hortii xisda aan arka gobole isku xiisay oo isxambaartay baan arka horto la wadaagay xiskin geelahan arka xilligi nabadeed oo xasi loo dagaan arka hadaan afarta xideeyoon halka ku xiray xil qaade madaxweynaha xayda aan ka rago dibkan xididaysta iyo xaalka in horyaal xanfarka iyo dhaxantu darbi xoog leh rabaan حقاقي كررت كحلول الشيء ربان حيصدها كعي حسلوني بي ربان حنترت يديك حل أرادين بي ربان حنا قهري ويا حودا من بو ربان حن كان يا بنت حورامين بي ربان كوي لحوالي إن حصلوا دي ربان كوي حيرام حير الله نقضي ربان حريق الدشان نك حساب تنبو ربان حدود كيسكفرنا من حدا يسمو ربان حالف كبدهن وحفيدات أي ربان قحوتي لحقان نبض الله حشي ربان ترهيب كحد قافن ولا حي هاي ربان مدى الحك تقل من إيه حاكم بير ربتا مدى الحك تقل من إيه حاكم بير ربتا حدقت على كيرو حرمية حرمية لتي ربتا وقاس حير هوريا قان وهدا حفظة حضيقة هوستي سحكم قوين كرتي ربتا حنا غفر نورد حنا غفر نورد حال لو قرتو ربا قبيل كحركة قوست حق قبيل كحركة قوست حق كمين أيو ربا حوق الصومالي بل الله حري ربان كو يحبلوه دوايون حسوسنا هاي مرتين كو حريسا لحنان يا ربان قبر حشور يسوح حرقيسا بي ربتا بربار حلا دون او حق نور يا ربتا شباب كحن كورن قد الله حلو ربا حوك هذا فلم ويدي ودى حارم بي ربتا مدح ويني واكو بركان كسيتي ماما يا وحان اركتي لابدات قاديسا يا وحان كبيري intaasna way ku horyaalana deen ku sugeen hadii ilaahay idmo waxaanu mahad celinayaa dadka
گوشان خورشت بدنه و آن دارن تهران انگلیس آن ولی گینه باطل نو آن آن شرکت خبر آن عوا کشش که اینو گناهو قفت شرکان خورشت بدنه گوشان خورشت بدنه اوجم هد علی نیه و هنگل و کم هد علی نیه اون سود وینه مذاحد قرن که خوره یا کو هد دوچوگا کمیده و نقل سوقیب کل گوشان خورشت بدنه هوگمینیه مذاحونی خوره سومالیا مدن حسن شیخ نو سود وینه آن وحنا که هلا یا مگا عتالیه دبیم مجب وحنا سلام رو وضع مذاحونیه مش مذاحونه حسن شیخ عتالیه دبیم مجب ما سلام رو وضع آن و هد کار مران صبح هاین سرگ نی کودیگ آن سرانه کفتنی وحلی اول غدر و بریگ هره ولگا حقا یه رم عرض که هده ما انتیل آن کار اگه تقطاس و سلام تو به حاکلیف آن رو مذاحونه وحنا های مرکی وحی عن اذقاتنا و کوه ملیه چری حقا چندوق کاغر مرکز حقا چندوق تنا و تاشا کوی فیچر و حرف آفرکا وحی عن کاغر قلدران الگو عفیسو وحی مگران ایسا آن کس حنانا ت وحی یلای بکه آهن مرکا عرض فی فیچر وحی ایسا بحده نیری مرکا آذیاش یلا کفتان وحی ایری حد وحی ایری یلا هو مارکتیش تو نوسو ایری تو آنو کدران تاگن نهای ایری مرکا هذا واحد كموي أرنان، أنا كموي ترنو، شانتيو كهارا يوبي هارا أنا لا لا لو نعافي، هذا أرنان مقالة إذا أنا بزوره وينو، سيف أنا كورا شغينو، أنا نقدر أصدق أنا سكاهيو، سياسة دا، ترش أسكورا أنا كلا سعدا، مقالو رقم هذا شغيل جرناي، أنا عبد الشكوريو، أي جر يريس والله أنا حريستويو، نلاير ترسن، بنوصل هذا شغيلنا مدو، الله ما ركتوه أنا حريست، نكسحب كأنا دنتي. حسن شیخنا مدن نکلیره دو شیخ شریفنا خواستن اسکالا سو بلونه ایلا هشیم مانده دشوا و دستورنی هدی رو هان رواهیران مگران ایسا کمپین که هدی ایلاهی ادمو سان ویح هراس حقا دوگم میفتو اینا آقای بارکتی شک حال کانو بیمادو و هم بلیهیو به مگم بو بیمادو چالیه دی سو وکیش سلان تیره که مارکتی که گرسیو مرکا وحن لنا سور مو و اکراش غینه اینا انشاءالله ده وحنس له وح بدرو مارس با إيمانية هذا وحنا رجني أم بأفكار قبسان بأفكاري هذا تبيت مر هدي هدي هل كسي شوك تبغى هن سنيني هذا كله نحن ضيالة صاحبة يا وح يقش كه تاريخ أرني يرا وسوق ويا حسب شيء غي وح فكت ثمانية مدحونه مركوها أب عريسناين أستغنوا وحس الله ما دخل عريسن تري إذا عذاب كش أكش أسرو ذوقي مر كده دم بياش ويوري وحران كل الناس وكان كيرا وديش مركي شكي أنا وهاي يرى السفينة وظنوا تقال دياره هن وذاك هو تقنا سنري دولك أتين وذاك كبدلو دولني هاي نيتنا وجر تمركا وح صاغر أنت صابوك قار دعويهين قار مهمايهين قار وحرا لقصة تجئهين وح بدل الصوت ديارن وذاك مركا نفتح نفسك نقصة دوي وذاك ما بدل على عدينا يا بنت تقال كتير وما وح الله وح سيدنا واحد المشر وتق أما سلف مشر كنا عارفين مركا والله عدين تادوا الله درسلي سوردوهم بركة تاسر كلنا هاي دينا عكلا وفديك مدحويني هوري دالك ايا ايوغونا اوغو مهد علي شعبك سوماليهد عاسمة دا انكرا سيدا وين اي اوسو دوين مدحوين حسن شيخ محمود وقتكو اساقا وحداوية وداوية نقترك وفي عن بنا آدم كوقتكو أفر سنة وشان سنة كهر انت هاد حلبان كشيغيي سيدا هاد دادك سومالية دار اكتدو دا بضان سيدا يوحو أركان وحواك بقدسنا ويني وحكي قدسنا يين وحي دبال ديك حمر كدعي يقول الله دلك أيام رغاتيكا دادك سومالية سيبا عادي فضيو إموشن كودو واقع سوك عسرين لكن أفر سنة شان سنة كدب ما أنت إنتي اللي شايفه عددك مرقاتي وشهداء الله في الأرض وحبذا ورنتي وحي اللي في لي يهانكي يهمجي عددك الصومالية إلى هين وحبذا بعه صداع بذا بايم تاسع وحي كأنتي إن رجع نهور بورك كجفن ومارك تدب عنده إنه وح عصوبة ضم بلما تيجامي كره ورقي هرباس قال جي فرقي هرنا ودغا حسن شيخ ان لا دح سو دح قبطو ليرادو الله الى اسغا هو خيار سنه او دغنا او دولغات بنا
ugu maaragtay dalka dhismihiisa iyo dowlad goboleedyadiisa iyo wax isku wadidaya iyo Soomaalida iyo xeerinta xaaladii adkayd ee dalku soo maray iyo dad khilaaf iyo dagaal sokay soo mareen oo xeerin badan u baahnaa in la soo xeeriyay odagaas markay boorka laga jafo caaway anagu u qaadan mayna casho kaliye in dib isku sharaxiisa la taageeray oo reer Ankara ay taageereen intii halkan fadhidan ay wakiil u ahaayeen dalka Turkiga ayaan sidaasan ayay qonaysaa marka madaxweyne taas ku soo dhawaanaysa dalka Soomaaliya laga maarmo dowladnimadiisa runtii hadda intii uu sheegay doktor iyo akhyaartii kale rugta ganacsiga goore inta ay sheegayeen waxa weeye waa wax dowladda Soomaaliya looga baahan yahay ee Muqdisho fadhida yacni dadka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan sharafkiisa iyo karaamadiisa waa shaqada dowladda waa shaqada safaaradda waa shaqada wasaaradda arrimaha dibadda shaqadaas marka yacni qof kasta ay ku dhacaysaa haddii dowladdu naga xumaato haddii madaxdu naga xumaadaan yacni qof walba kan baadiyaha jooga oo biyaha u baahan hadda abaaro waa aragteen meel kasta roobdoon baa ka socota dal gudihiisa kaas abaaraha in loo gargaaro iyo kan iqaamada lagu dhibaayo in isagana yacni la kaalmeeyo oo arrintiisa ishuuska ishuu qaran inta loo arko la xaliyo inta ay cusub tahay wuxuu dhan waxay ku biyashoobanayaan hoggaanka dalka dhow jooga marka ama ingiriis joogo ama turki joogo ama dalka gudihiisa joog hadda dadka Soomaaliyeed waxay u soo jeesteen in dowladnimadu iyo qofka ku fariisanaya in si fiican laysaga fiiriyo ay sax tahay inaan la dhihin 275 sidii hadda la lahaa iyo 54 sano tar keliyaha masiirkii gacanta ku haysee waa in dadkoo dhammi masiirkooda ayay gacanta ku qabsadaan kuwaasina waxay matalaan inteenaanayna matalaan oo cirka kama imaan inteenaan saamayn waa la wada leeyahay marka inaysan hadda fududayn dowladnimada in layska yimaado laakiin saamaynteedu negatifka iyo positifka mar walbaba qof walbay meeshiisa ku gaarayso taas waxay keenaysaa marka inaan laga aamusin dalka waxa ka socda isbeddelkana in qayb laga noqdo isbeddelka dalka in qayb laga noqdo maadaama dhibkii uu nagu soo gaaraya guryaheenni marka jaaliyadda reer Turkigana waxaan leenahay runtii waa aragti dheer tahay dadka Soomaaliyeedna dad isku dhow oo qaraaba inay yihiin yacni ma sahlana madaxweyne dal kale ka tegay inuu jaaliyad iyo dad kooban iyo inta la fariisto la ysku yimaado sidaana kale loo tashado ma sahlada laakiin dadka Soomaaliyeed in dad isku xiran oo raabitadooda isku xirkooda iyo dabarkooda inuu xoogan yahay muujinaysaa in madaxdii u sarreysay iyo shacabkii iyo ganacsatadii iyo kulli inta laysa arko in lays dhegaysto runtii waa sifo fiican hoggaamiyaashoo dhanna taasi kama fududa marka aad iyo aad baan madaxweynaha runtii u soo dhaweynaynaa annagu raggii isbeddelka 2017-kii dadkii isbeddelka xamar taa calanka u waday baan ahayn annagii Xasan Macalin iyo haddana ma aragtay waa raggii cudurdaarka muujiyaan ka mid ahayn oo ninkaa Birmingham ka yimid uu ka mid yahay astaghfirullahi ayaan ahayn waxaana waa mid aan leenahayna waqtiga wax daaweeyo marka aad iyo aadan runtii madaxweynaha iyo dulqaadkiisa anagu waxaan baranay runtii sidaas Xasan Macalin uu sheegay intii soo dhaweyn iyo ma aragtay bogaadin ahayn waxaa sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan joogta oo ma aragtay ardaydooda iyo ganacsatadooda haweenkooda iyo jaaliyaddii gudoonkooda marka halkan war badan inaan sheego ma rabo dalka gudaha waxaa laga yaabaa wax badan inaad ka warqabtaanee marka la joogo siyaasiyiinta xildhibaanadii doortay nidaamka hadda jira iyo dadkii ma aragtay kale ee Soomaaliyeed dadka oo dhan hadda waxaa la joogaa astaghfirullahidaasaa la wada joogaa waxaa un hadda la doonayaa ayaa ah ma aragtay sidii wixii hore u dhacay caadifadii wax lagu doortay wax ka bedelan odayga hadda jooga naftiisa loogu celiyo haddii la rabe laakiin si majuur ah oo fikir fiican leh oo si fiican looga baaraandegay tookadan halla yimaado waa xasuustaa 2016 qof cusub ayaa dadku ay aad mataqaanaa ay u danaynayeen laakiin maanta siyaasiyiinta Soomaalida
ما قرنا يا شعب كهذا ميري جوجان أيجنا إني نلقبه مرجينا قف عصب هذا ما أنت ما تخان أمرين ما إن حيس الله قبوا لبوا تدك جوجا أو هذا سياسيين تين سردين أو إني ما تخان وده كمان ملان ربا أو مذحوينها ليفل كيتش جوجنا أيجنا نفتوا على كلا برتي سو ساسمع سو لما كلا برا إن ما أنتي للاها ما عرفت قبيان كذا تما يستلا ضد بدن ما لا دعسنين أو ما عرفت وما قبيل لكن ما أنت ما تخان رجع قبيدو ذا meel joogtana waa la yaqaana qaar ayaga ma garanay meel ay wax joogana ayaga ma garanay een mana cusba meel ay wax joogana ma garanayaan marka een dadka meel ay wax joogan garanayaan ayaa fiican la soo dhaweeyay tusaale ahaan een nin saaxiibkay ah oo ma aragtay xilwaanadii doortay odayga hadda jooga kamid ah ayaa waxaan tusaale u soo qaadanayaa inaan hadda ku dheeraadana ma rabe een inuu ka shalaynayo inuu odaygaas doortay ayuu ii sheegay noo sheegay annagoo tiima wuxuu yiri marka gacantan allah iga cafi yiri dad badan xataa waan kusoo dilay u dhahay dad badanna waa kusoo dilay laakiin u malayn maayo dambi ka weyn odaygan inaan ku doortay inaan ku galayn u malayn maayo u dhahay meeshay ka joogta dadka waa aragtay ayay tusaale u tahay een oday xasan madaxweyne xasan dad badan oo Soomaaliyeed waxa laga yaabaa hadda inay barteen 4 sano markuu joogay aad looma aqoon laakiin aniga waxaan ka mid ahaa dadkii alxamdulillah hore u soo bartay een anoo arday ah ayuu mataana maamule ii ahaa jaamacad Simad een anoo meeshii macallin ka noqday oo jaamacad Simad macallin ka noqday ayuu sidoo kale mataana maamulka jaamacadda uu ahaa anna macallin uu ahaa een nasiib wanaag asoo ma aragtay bahashii een xukunkii aan joogin ayaa anna xilwaanadii ka soo min noqday een waan jecelan lahaa ma aragtay mar kale inaan een anoo cod leh iyo asoo mataana cod raadina isla soo noqono nasiibka ayaa noo saamixi waayo waxaa la yiri dadka shalaayad ka mid tahay een ma aragtay xilki naftii saasana lagu soo diiday sidaa darteed waxaan rajaynaynaa dadka cod ka yelan doona inay mataana mar kale aanay shalaayin hal qodob oon arkay 2016-17 waxay tahay xildhibaanada Soomaaliyeed ee imaanaya aad uma baraarugsana faham fiican siyaasadda inta badan lagama haysto caadifada dadka haysta waxaa timaada maalinta codka la bixinayo sanduuq markuu qofku tago ayaa waxaa laga yaabaa dad badan inay markaas un jareeyaan meesha codka aadinayaan xataa ma yaqaanin mushkiladan haystay ka mid tahay qofka inuu banaanka kusoo ogaado qofka uu dooranayo dalka wuxuu u qabanayo asaga siyaasiyan waxa ay isla qaban karaan ay kasoo heshiiyaan ma sameyn karaan dad badan markay meesha yimaadaan ayay jareynayaan oo markaas codka wuxuu aadaa meel uu asaga ku talgalin kii asaga uu doortayna ma yaqaano asaga naftiisa meel uu kusoo talagalay ma yaqaano marka waxyaabaha noocaasa dadka weliba ma taqaana oo cusub oo xilwaanada soo noqonaya ayaa problemkaas ku dhacaya marka waxaan rajaynayaa tookadan hadda shacab iyo xilwaanada cusubba in ma aragtay qabyadii meesheedii joogtaa dad badan waxay nala qiraayaan inay hoos u sii noqotay laakiin meesheedii inay joogto aan ka bilaawno ayaan rajaynaynaa aniga odayga waxaan isleeyahay madaxweyne xasan een qabyada meeshaadii halaga sii bilaabo hal dhameystir 4 soo socoto inta ku xigtaba doorasho arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda hadda dhibaatooyinkan haysta ay ka mid tahay oo meel walba waxaa laga yaabaa inaysan oo kale ka taagan tahay wadamada adduunka Soomaalida ay ku dhibaataysan tahay in uu asaga mataana odaytinimadiisii maslaxadiisii iyo qosolkiisii in wadanka mar kale u baahan yahay u arka waad mahadsantihiin sidaad noo soo dhaweyseen asalaamu calaykum asan kusoo dhaweynaa insha allah ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka soo xiray isagoo una bulshada Soomaaliyeed ugu warbixiyay marxaladaha kala guurka ah ee uu dalku ku jiro isbeddelka socda iyo qorshihiisa xiga waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed ugu dambeyntii ugu mahadceliyay sida ballaaran ay ugu soo dhaweeyeen caasimadda dalka Turkiga ee Ankara بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام كجدال يا دمان أصحابته يا خيارته يو مسؤوليته عاو ماشي سوي من ما هو السلام يا عسجار وسي سلام يا شركة دقولت فرصة لنا وضسين سيد مانتين إن عاو أنت مقصو كلنا قاركين ولا بيا بعدين سجار جارة سوسو أرجني aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa guuleed iyo ugaaskaba ee intaa kadib gabdhaha si gaar ah walaalaha u salaamaya waa ku mahadsan yihiin ee abwaanada maxaa dhoofo
aniga ayda anagoo aan siyaasi aanan ahayn ayduna marka aan ahayno dan Soomaaliyeed oo isku baranay isugu nimid oo isnaqiinay bulshada rayidka ah iyo unda marka dhibaatooyii taagnay dadkii ka damqanayay oo wada taagnaayeen kamid ahayn caawo markale inaan muxuu ahaay arko waa ku faraxsanahay waana salaamayaa abwaanimadeeda iyo maxaan ku raadahay hal urinteeda adaladii wanaagsanaa ee halkan ku tirinay waa iyadana taariikh dhaxalgala waaye waa ku maadsantahay dhoof aad iyo aad intaa kadib walaalaha reer turkiya ee nagala soo galay qeyb gala xafladda ayagana aad iyo aad waa salaamaya boqol iyo tobanaad ku salaamaya dhammaan akhyaarta degan dalka turkiya gaar ahaan magaalada ankara waa run dhibaatooyinkii iyo duruufaad sheegteen beryahan intii aan joogayna si gaargaara dad badan oo arka waa iigu sheegeen dad badan aqaano iyo kuwo badan waa la ii sheegay waana dadka mas-uuliyiinta turkiyada intii aan aragnana runtii waa u sheegnay waxaan dhahay idinkuma habboona maanta muxuu ahaay waqtiga weliba xasaasiga ee soomaaliya hadda ay ku jirto waxyaalahaasi inay dhacaan ma habboona marka qaar badan sida waadaati uga dhawaajinaya dotoorka ayay dhaheen maba ka warqabnaba in mushakilaad noocaasi jiraan marka waa uun ku baraarujinay waana u sheegnay in maxaan ku rahda arrimahaas wax laga qabto waana naga ballan qaadeen inay raadin doonaan haddana wixii kasii dambeeya waan sii daba joogi doonaa sii raadin doonaa waana warsan doona haddii aadina sida la sheegay si formala dowladeennana waa la sideeda ku dhiirigelinaa amuuraas inay dowladda turkiga kala hadasho intaa kadib dhallinyarada waxbaratay ee meeshan joogta haddaatii igaalkayga shacraawi oo aada iyo aada noogu sheegay 2012 aniga ma joogin dalka markii madaxweyne Erdogan oo prime minister ah uu tegayn soomaaliya aniga madaxweyne ma ahayn safarku meesha horta kasoo bilowday intii ka dambeysay sida hadda aan sheegaynay wax walba wixii horoo jiray wax lagu sii duldhiso oo meeshii laga sii wada ayay ahayd meeshiina waa kasii wadnay intii karaankeenna waa dadaalnay dalkan iyo soomaaliya cilaaqaadkooda inay isku fiicnaadaan arrin istraatiijig ahay ahayd waan ka shaqaynay intii aan joognay haddii fursad kale aan helnana waa ka shaqayn doonaa ilaahay idinkiisa taasna waxaan leeyahay wixii ayaguna ay soomaaliya u qabteen waa la garanayaa sheegsheegid badan halkan ugama baahno soomaaliya saaxiibo badan ay u baahan tahay annaga waagii aan joognay sida daatay guddoomiyihii maxkamadda uu u kala tilmaamay dadka xiriirka soomaaliya ay la yeelanayso oo dhan waa run laakiin hal mid oo midka saddexaad oo dadku xiriirka xiriir qaarkiis dal aad cadaawo idinka dhexayso uu yiri annaga waxaan ka shaqaynay siyaasad dibadda inaanan cadow ku yeelan soomaaliya inaanay cadow yeelanin oo annagu aanan sabab u noqonin dowladdu aanay sabab u noqonin dal kale in uu naga shakiyo iyo inuu naga caroodo iyo annagu aanan sabab u noqon dalkii sidiisa noola diriraya oo soomaali sideeda u neceb oo wanaagga ah muxuu ahay iyo waxa wanaagsana sameynayna diidan oo isagu waa halkiisa ma maamulno siyaasadaha dowladaha ay leeyihiin laakiin teenaan maamulna teenna waxay ahayday zero enemy outside dibadda inaan cadowga zero inaan dibadda kala hano oo aanan kala ahaanin cadow aanan yeelanin oo dal walbana wixii asiga u gaaracan kala macaamilno midkii mid walba mucaamilada ugu wanaagsan aan la macaamilno runtii sidaasaan kusoo meel marnay waana noo shaqaysay inta badan intaxadiya dalkan iyo dalal kaloo badanba aada iyo aada ayay soomaaliya usoo garab istaagana caalamka guud ahaanna soomaaliya waa usoo garab taagnay muddadii dhibaatada aan ku jirnay oo dhan ama muxuu ahay raashinan cunaha naloo keeno ama intaan annaga inta naloo keeno curu weyne xataa hanaloo daabulo hanaloo daldalo oo dadki baana meeshii joogeen ha la geeyo ama keeni cararay oo dibadaha ku noolaa hala qaada ee meel degan iyo meel ku noolaada hala geeya caalamka guud ahaan soomaaliya mar walba way ka mahad celinaysaa laakiin dee midna waa mas-uuliyad caama oo caalamka saaran oo ay muxuu ahay heshiisyada caalamiga ah iyo maxaa u ahay globalizationka iyo hay-adaha caalamka minba xubinta aan ka nahay qawaaniintooda iyo mabaadidooda ay qorayaan qaarna waa kuwo gaara oo roonaasho gaara ay ku jirto marka annaga waxa si gaara noo sii taabanayo waa kuwa roonaashaha gaarka ay ku jirto dadka caalamka joogaa in badan oo ka mid a raashin badan waa noo soo direen laakiin la mid ma aha qofku waxna baray qofka fursadna siiyey oo waxna baray oo hogaamiyaashii berri dalka hogaaminahay iyo jiilashii dambe
يكو ما أنت جوج أنت بقى هدي دكتور تاعي هدي إنجنيير واحد ستاعي هدي معلم محاوداتك وحبرتها هدي عسكري عيدنا وأمن السواء تهيبة وحنا وبري ونغدوين دل كان دل كلا السودان ليرا يعني دلال بنا أوتيل ما منا يجرا ودتك سوماليدا وحبري دل كا يمنا يهدى بربوريا اللي باتدو أياستا كميدا مصرا مصرا كميدا ماليشيا كميدا يعني دتك سوماليات وحبرشو قف دلنا وحوه وقل عادي قفك سوماليا انو تتك بيسيس وحبرتو دلنا وحوه وقل عادي انو وحبرش السيو بيسر آنا دل كلانا وحوه وقل عادي سيدا دتكيس مواطنين تيس اللولا معاملو او وحلو برد او وحلو برد لعكتا اي بحيان انا اي بحيان قفك مواطنكا لعكتا بحيو كلا انو بحيو وان اجنبي سوماليا دي ان لقدنك عالم كوردن ايضا باسبور كان اللي قد ديني دلالة باسبور دين مركات كدقة فيسا القمود فني حتى فيسا اضوط انا ادى انا امبانين او انا مرند سومالي انا نجوجو كونا باسبورك سومالي ما اركا كمي دين وحاسو دل انا مركا انا عقلي يدقنانشو انكو كالاقياسنو او دلوال بسيدو نورا معامل معامل لما اذا يميد كوان اكسن انكو لا معامل لاي وحي امبان تاي دقنانشي بدن ايو يا تاريخ دبوا إيجس بدن دل مقدار في محا محا سنصور معاملة وفينا قار كم قام كجنة سدين ولا معاملة سدين إن أنا مرور بعض لا هذا هي ما أنت أنكو أركي وأنكو عاشقي يهبل أنا استجعلنا إن أنا ينقون أنت سوا أنت سوا عارف ما كنا عن كسور نقضه ضد كين سو ما لذا عارم كس عارم كمال كستو أنجوم وما ذا الدويدا دلكو ذا كب حي الدلال كده تجده ما علاج الآن مره نرش نرول كدوان دقن كده دقن كدوان حيرك كي حيرك كدوان ده بعد يقول كده وح بدر الدوان يقتجن مرك أنا يوحي الدوان أي وح أيقو أي وتين وح كم إذا أنا ضدك ماشي جو كدوان نوال تجيا مرك عارم كمكو كرتقو ضدك قارع وحال قد عويا ضروري كشقيان مرك الله أركو ضروري هلا قبارة للي منك سا إيه أوصلي إيه أنت اللي كيني dadka ka qara argagixisa iyo qarax ibraahim laga dibray bariyaan dib in kasoo noqsoobay Soomaalidu inta badan waxaas waa ka fiyoobay laakiin maxay dib ku qabaan laba waxyaabood mid waxa waa dokumenti qaldan aadi aadana loogu eedeeya mid kalena waxa waa qawaaniinta dalkaas ka jirtaa boqolkiyo boqol inaan u qaar dadkeena qaar kamida inaan u hoggaansan ma dhamaantay dadkeena qaar kamida inaan u hoggaansan marka waxaan rabaa caawada inaan halkan uga dardaarno dadkeena dalkan yimiday ee la soo dhaweeyay albaabada loo furayo dadka dalkan qawaaniintiisa ilaaliya dadka aad u timideen ee dalkan degan dalka iska leh xeerarkooda iyo dhaqankooda iyo nidaamkooda ilaaliya hadii xataa mid ku cajab gelinaya aan u ahayn xataa inaad ilaalido walaalkii aad ingiriiska iyo Birmingham waa maalsan yahay caarba dal yurub waa dal naga duwan sweden aan jirnaa yurub oo dhammaan jirnaa meel walba ay tahay waa joogna yurubna muxuu waa inta badan dalal dadka joogaan ugu diin ma ah dad badan oo muslimiin oo jaaliyada ah iyo dad badan oo ku nool yihiin marka haddii aad adigu coraad la bilowdo tiraa isku diin ma ahayn taas diintiisa iyo wixiisa aan u saarin waxna ka sheegin hana ku faragelin hana ku ceebeynin hana ku cayin haddaa saaxiibtaan oo cilaaqaad fiican idin ka dhaxo ku day inaad diintaada ka dhaadhiciso سيو محاكمة دقن وعقلي حكمة حيالة دي كجرت لكن لنا اللي يسكو كراهي سنين ونقو أركن وركان محو هاي وابسود ويهي محيط هاي وحان أصمينا عن لدين وركان وابيانا عن لدين كو حاروا كلنا هذي الشيء وحيابي إن الله الشيء مضحضة التركي لما كان الله هذا مقال كود إنه الشيء وحاكم إذن ده دالكاست النظام إيه قوانين وليا قوانين تيسان وحا أصل كأد دالكاست داد كيسا إلا إلعاني مثل حد يقول إلا قشقه أمن جود الله إلاليو محامك ولا نرش جود الله إلاليو رقم كود يحيرك وحود الله إلاليو حين هذه المشكلة أنا عايزتها كلية وحواي مراقة كود مكان وعنا يويدين ورسوم هذا محل يبغى كجرا عندنا يعني مصالح دي دل كان دت كأو هوسي أو لو إنكم كلو يقان نرش جود أي أي سوم هذا الله جلنا عندنا دت إنفستر سهل نقارنا وسوم هذا نقارب نوايه لكن مقاعد يروشاهن هو قضاء يمال يرو محنكور هذا عن جيرو هو قرية وحيد هن دات كينا دات كو هو سيوحي اي شقاء اي قبرها اي كشقاء يسال هاي ينواي ميلاها هورت اسكو دعيدة اي كيمانا ميلاها سوال مركلا كو حيد هن دات كاني وارون ايه لسيدو دات بدران كجر او دانيرا
لكن دكاس دير تا ديس كتاغان حتى مقايد اما دكان كتيغوري او محنكورا داي و انفستر لديه كرو اي جيل هاي لكن مركا افرشان مقايد اسكسو جدو يير يرو اي ليين اي فرطان حوغا ان دقابت نواي يشين دد بدن محو اي واصو حيستين مركو عدن ولا لا أنا أقول إنكس أنت هو بدنا سو تقال أهل ل ل لو حين كرو جيب سو نقول دهنا وحين دهنا لكن إنا أنت سكوت تجان العجاه يري كأهل استان سكوت جيستان وحوينه مغنى يقول أرك قبطانا جعلان لين ساسا أنا قال نوس على نا لين أي كان وحتر نقوله هذا أقول كأنه هو سيء وحسك درس جين وحين ما هدا أنا بناك كم شيء كرنه وحن ده نوا أقول كاس وقرص وما ردنا فرنت سو قرصينا لكن هذا نوسم خان بلد كان مركان إمداد خيار تقال كل الشركة استوى حمودي جارية مال النهضة جارية أوفيشال أو اللي يقانو أو رسمة مالنا مال هنا لين سبب بدنا هذا اللي يشين أركض معقول إيه أركض معقولين لكن أصل كم حكس رماني إن أنا جارية لين جارية دان لين عضمني سفارد وفورمال أرمى سياسة أرمى هلا بدأ دول أليه قدمت الجود الصومالي وحاء الله كمان أيك شقيسة، لكن ذاتك أنت جو مرك إسكوب تجان، هو أيق أي مسؤولية هي مرح هي نظام هي حير دجستان، سفارات وتشويس مرها إنه راح ضموجي، مرك حان ربها سفارات ورقتها نص وصارت هي هرتجالي ده أنت على دينا نو أقولات يعني وعيز وربنا إديك أنت سكت سكت نسوشين ذات صومالي هذا إسربو إسر الصعود أذن كوأ، وجال كوميونيتي لستين. وما دحدي سي دورتين قرياشي سي وحي سي كلا دونا نظام تلها مركا واتيسا ما لين دويتو مغالدا وحان قوة كل مي بنقق إسلام كا حفيز كي سي انت ريجنال حفيز كا سراكيش جوكتنين كاميدا يان لكون حو إيش شاقي حدي سو مالي اي كوميونيتي يالا لهاين اوفيشال او دل كان نكد ديوان قشن قول كان اي دولة ديس اي دارما قدا اي كد ديوان قشن أنا يحاول أقبل كرنا بني إسلام قدرنا، كوميونيتي سنتر عن قصة الهاي، فسيلتي بدنا أصمين الهاي، جاهلية كلا جريدة يعني أساس وكلا أضل كم سلكتور أو أنا أصمين، سواء ما أريد أنا وأقوى هذا من دي الله دنا أصمين لي، لكن مشكلة جرت هو ورسلوا ده مشي كوميونيتي أو أورجنايزر أو قابيسا أو ريجستر ده أو شرعيسا مجرتو، إنديفيدوال سكت يقف ما الله معامل كرني. لكن جاليدة ديجت أنت سأصمينا مرك واحد بدنا نغمقا جاليدة لأن أنت تي شرعيا سن وعضله إنه قلها مكاس من هو هاي جاليدة إيو يمسؤولين تدي مدحيل ماش ضرها سيارنا عروتي أنا ملاقي تكتكو عيارته أفسو مالجا لاقش يا كيس إنه قلها ضدل كي كي ما ذو عروتها سير رواية ذو نجو أما وحياه ورقم كي وحيت سيان يار يعني يارن له دكس القرآن أنا ماشى نوصل مسمنا إسكول فرسو مالك أفسو مالك الغبرتو أيام نوصل مسمنا هاي وح بدن وبدن إدمان المستقبل كده وحط طري أيام كم غد مرك تاسنا محوها وعربا هنا ماشى أيضا عن دردارا واي يش عن الدان أنا هو هديد إلهي وصوت تجري أنا سو جرب مر أدكو قصبي كرنا أدكو قصبي دون هدي علي ده لكن عاوا وكنت علينا هنا وطر عم بحنا هنا وان عصوا هري دتك وحبرتي البلد كان جوجو وولالك دكتورك عن حواي عن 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 وين هاد علينا معنا بدن الصومال يقولين ويلك إيش عراوي هادات وحويين محواي دتك الصومالي لا محواي مسؤولين تبغى لحظة إن لو قدر ربع هدواء من الأذين جرى أيد قد نصي بدن يساي أول حنا ليه جرى حس شو حكم كيسي وجان كيس دتك سيمة كبر حي دتك السودان كي يمد بس مسألة قاتل نيجر وأنا صحنا أنا هين فنتي صح فرنا ما هي وركات مركات وحنا لو قدر دنا إيه ترك كوكي بلا يعني لو قدر دنا لكن أنا أقول أنا وحاس لعو كم قبل ندك الصومالي ده كود وحبرتي إن أمال مرارنا هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون أنا وقت جوابين قف يعني ظروفات ذل كن ما تقولوا تبين لكن إن درجة ده يشقظة يبوزيشن يوحى لو كرقات أقون يحرفت يخبرت يواي أرقنمه ماشي عن أصعب إنا نقارنا واي إلهي إذن كيس وانا قارنا ديها ليرا مدى كرة أو سياسة دا سياسة دا مالا يسوم مرتي ما أنت ماشي يجوكتو وامال مربا مالا كان مدو حالي ما طبارا نقورنا ما سطاكو نكي يري ورطاكو إنا نقوري كرمه هبنا
تبرن غورينا عندهم أنا أقول الله بكون يلحي طبعاً إن قفي عضل جار واربني وضدك دمك استي تورك استي عالك استبا لجيه صندوق عضك ضدك يقول جدا لكن تأكدي إنه نقطة جاروين معن جاري كنا مرك كرسي غيره بلا إسكال اللي جري فرصة مهين كنا غيره بلا دحدو إني كنت طبعاً هدي أن كراستي سومالي أو لندت كان برامج سومالي ومثلاً سومالي أو دن قف كفكر كيس يتلذيس عقل كيس عبقري الود دورنا حتى وربل غير كي كرسي كان لو أستي دحدو ده حتى فرصة مسيح كنا كنت طبعاً ودحدو ده أي محوقة اللي قدرته هل كي هذا العالية ما ذا الجامعة ما أنت فرشته وعليا محمد حلبانا عشان حلبان ما هو ليه لها بل انت انا سمين كنا انت انا سمين وحان كنت لقلني طلابي تبري تبرت الدبول لقوريا انا اسي لوانو او ماشا استقنو وحان كو حيسن وانا كسو شقيني هشيسي ان كسيحيني دوكومنتي ان كسميني برنامج كلو قسي قد بلا هاي ان مال دقني لكن دي نسي در ما مدعين هدا دان نقنان قبيوين كو غوري كميتا ان شاء الله الله نغاجد على التالي إن قفك أو عدك سحر النقضه أو قفك مقع السوما بارلمانك سومالي ملك ليا سومالي ومثلا نكا سومالي قاهي إن آنو جفاق قاركو أستيسنين إيه مسؤولك مقع سوماليات يعد سوماليات وكو أستيسن هذا ووحا أو دارتي أي سومالي ودن أيهين إلا إذن كيس وكشقيننا ديانينا وانا لقاري كرا وانا نومه غطا إن لقاري كرا وقت غير مكوي ما ديلاد أمورنا وقت غير خمسون تا وقت إلهي قدري خمسون إلهي وقت غير وارد ما إلهي إنك إلهي نوح كبرينا إن أو وقت غير وكرنا وقت غير خمسون إلهي حسوها راي عداتنا ولا قد واجي أنا قلنا آذان رالو واحد إن دلك مركله جاميو هدي خير كجرو أو سمارد خير أوجرو أو أنا قلنا بس ديدا أضي وين أو محاكرة مسلم الدين تسي عقيدة سجعله قوة غير عاية أو غير يوجره إلهي بوسك سيسال هذه مد إيقا في عنو صومالي وإنت أصلا أجرنا إساق الله أسال لب نجر دك صومالي ونمو قد حيا محاوة هاي وانا الله ترتمع أنا قوحا ربا وإن شاء الله الرزق إيقا ترت لشيء وقادم حيا ورماشا هالله ترتمع وإسك الجوغة وحل إيرام الجيران شلا هذه الأنكوه الشينين إنقف إسك الجوغة ونن محاكم كذا على سوري لا بقر خد لنا أكو شيء إنه أبد كيس ونوجو أنا سكني ما هذا أكو شيء إنه أي ذا لبس ذي ذا المحاي يا أقولنا يا هذا على سوبا محاكم كذا يا بقر نوع وأبد كي أنتم جوج نوجو يو أنت أنا سكني ما هذا أصلا قاعدنا نوان سنيين لكن أصلا ما قاعدنا وعبا أصلا قاعدنا أفرت السنة إن دورش هذا قف كي مركز الدورته هديني كي رلوع سبوني سين ماشي جوج يا ديكو كلا الدورني ده كسر ماله وحرام مركز هنا وش شرط بشه فبراير سيدين ديني اللي بقول إيوه تطبيعي طبعا صباحا أنا مدحوينا جورجيك صباح هبين كنا أنا مدحوينا هينا جورجيك ونقض وح قريس هي مشكلة وقبطي هوا يرتب مجري لأن ماشس مش الغب الله ما يعين ونص انكسر ضعنا وقلبه انكسر قابلنا واسح أنا يا بينك ودنا إذا ما تجين بروبلام من قبل أنت كنت بيصير بروبلام من قبل حل حل كسيد السكر حونه نظام سن أو هجاك سن أو سيستماتيك أو تاريخ الصومالي إيه مقع الصومالي ده بكر وقاضي أو قد على هاي أنا كشقين وأنا كشقين لا أنقرني ولا علينا عالم كعرب تقاركود إن الآن نحن نضب بالصومال يعني الصومالي ده نحن نضب بالصومرة الصومالي ده وح يسميه سيد يينا ربنا وحي هذه ده شرف إكرامه اسكو بيت جديد مركا هذا انا وحان رمنا قوانين تينا الى العالم وحي ان كو هشي نو قبلنا ان الى العالم بس مش سنجونا نكي او الهي قدروا محاضره الصوماليات قنعصده رايغيس يا تلديس يا وحا ولد معسيا كو قاص يا محو اهاي يا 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 يا, يا الدورنيا نكاس الدورتنا هو نو مدحويني هير على هير جامع وهاير قرعة وهاير قصعة وهاي ما مذا بدأ ذات كله كله يجيل يجون روب كله تعبنا صح ما كيجر كده رأي كيجر كجبنا يكي محن كرة إنسان هاي وحاسق لهم وحن روب كله تعبنا سوماليانا لما أنتين سوماليانا لما أنتين مسلمينا لما أنتين أفكار سوماليان كو هذلنا وحنا مذا يوم لما بدن
وارون إن ريرهبل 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 كلام نال وصو إنكرني وسودين وسودين وشقين ويدي لكن ريرهبل لماذا لفتي ده وحقوب بعانت قبيلك نفتي سحوب بعيا إلا ما رأيوا بعيا مركا ضبط سو مالي جيتك مسو في الجوجا لكن ته وابا أنا محوا الدين تين حنيف كابو نوش يكتوا هذا مالو ليه ماشي وليه أنا هلا الصين سياسة الدول لماذا وحمر كيت ما هذا ماشي وكليه أيضا هلا قصي ما راه وخله هين هلا قعليو يلا أقولان مالو البكملها مالو البكملها سو مالي ده وح كده حياي إن قبيله قوم عملا وادي بدنته إن لقبيله يا وادي بدنته دعانا ذي يقولك هوس وحيال والله قبيله كران عن وصله قبيل كان ماشي والدقية هو مركز يا أمن جيسة يا محن كره وحش إنه ترك ليه الله ورصداي حق قلينا قبى لكن وح سوماري وطن كده حياي دعانا يرقو محن كره كون ركا سوماري كيال أو ما بس سوماري على عرامي هذا ليه تقطع أنا العرامين كرين غير دقن إن ما سوماليا مسير كسومالي هو ماشي جوا كره لكن ما قبوا ومدى سومالي ده يا سومالي نمدى فكر كده كتوصل يا أخلاق دي ستوصل تاي يا حموقها يا وح سومالي كده حي يا حموقها يا مقع سومالي نمدى إيه حماني إيه محنكرة وحولين ميا يا حموقها يا مد كده بده كدرن بابي إيه محنكرة ده أما كريس ده هكلاي أما مراه كلاي أما ده كان ده كده لقى أقولني يا شيء أما إلماس يدو ما يني صار نقدات midka dalka gudiis ku dhibaateysan meel kastoo joogo inuu ka baxo yey dibaysaa oo ra'yi ka qabo waaye midka rabo kor in la geeyo oo talada kore ma aha madaxweyne bas laakiin hay'adaha kor oo dhan oo national level ka oo dhan loo dhiibo haddana federaal aan noqonayo waaba si kala yeelanay oo gudiyan si kala yeelan dowlad goboleed kasta reerahaas ku heshiyay oo dowlad goboleed kasta reerahaas ku heshiyay bulshada dowlad goboleedyada markii aan dhiseynay laga maanay anna rayaan qabna inaan hoos ku soo bilaabno dawladda hoos la dhiso gobolada la dhiso sida dastuurku tilmaamay laba gobol iyo in ka badan oo heshiiyo gobolna waa maamul labadaas maamul inay heshiyaan yaan rabnay waana laga diiday qabiil hebelna qura hebel oo xaartay qabiil hebelna qura askar oo hadana asna xagga ka xaar xaartay fariistay waaba la fadhiyaabo maadaana kala kicinay ul qaada ee dagaal ku qaad ee xoog qaar xir xir qaar dildil iyo balwaayee maxaatabtaan in la toosinay sidaana qaanuun ku qabaa sidaana habo sidaana siyaasadda ku toosan waxaan inaan aan dhaahno yaa ku qabsoomay waana anfacday wax badanaa u dhiman hoos in loo sii dejiyo degmadii la geeyo dadku hoos ka soo tashadaan korna ay dad u soo dirsadaan oo maxaan ku yiraahdaa afkaar iyo ideas wata ay ku soo dirsadaan iyo axsaab ra'yi la xataa muhiim maa xataa nidaamyadu waa kala duwan nidaamka doorashada lagu heshiiyo ku xiran tahay marmarka qaarkood ayay tahay fikirka xisbiga la dooranaya xisbigaani amniga muxuu ka qabaa horumarka muxuu ka qabaa dadkeennu noloshooda xanaanada xoolaha muxuu ka qabaa beeraha horumarintooda muxuu ka qabaa muxuu ahay dad soomaali isku haynteeda isu keenisteeda iyo midaynteeda iyo midnimadeeda muxuu ka qabaa in afkaartaas la isku doorto marka dambe markay timaado ajendaas nationalka aad iyo aad ayay muhiim u tahay meeshaan u soconno meeshaas waay aan taagannahay meel dhow ma ah waxyaabaha annaga aan farqaa isaga raaraacsanaynana waxna mudan inaan farqaa isaga raaracsanna maaha waxaan idiin ballan qaadaynaa waxay ummadda ku ballantayna in la dhowro oo ay agteenna ka dhowrnaadaan waxay lagu ballamay shalay haddii ay khaldan yihiin ama aanay nala fiicnayn annagu xataa in ummadda isku timaaday bedesho waa jeclaan lahayd laakiin annagu inaan bedelno suurtagal sina umaa waxna kuma saxmayaan waxna kuma hagaagayaan marka ilaahay idinkiis dowladnimada noocaas waaye waana gaaraynaa haddii aan yiraa waddaan ku soconnaa waddadaasina qar iyo doon waa leedahay waa sii kufaynaa waa sii dhacaynaa waa toosinaa waa gaaraynaa laakiin dadka soomaaliyeedu meel kastoo aad joogtaan walax aan karaamo adduunyo iyo maxaan ku raada rido aakhiro aan ku helaynahay oo aan dowladnimo ahayn ma jirto dowladda daadan ahayn inaad cibaadaysi taxtaa waa dhib badan tahay magaalada muqdisho iyo dalka meelo badan oo ka mid a masaajidaa ku yaallo duurka waa camiran yihin meel lagu dukada mala bannaankaa lagu dukadaa maqribka haddii la gaaro laba safaa ku dukato cishaa waa xiran yahay subaxina waa xiran yahay lagumaba dukadaba marka dhibaatada oo amni darada ah ee nimankan ay nagu hayaan ma aha noloshii adduunyada bas in ay dhibaato ku hayaan fii aakhira xataa dhibaatay ku hayaan walaalkay
أنا سلام يمحوها يجرسيو سيدي إذا بنا أنا هل نبدأ أنكو شقي وحواي شلي وأنا قتكتي أنا أنكو مشكور شلي يا كعاي يا كفيري يا وحوديدي يا سا هذا أنكو مشكور إنه ما أنتو شقدر نقبل هذه بريال ده فأديو وسدح بري وشلي وحكا برشة إلى هنا وحكا إلى هنا ما وحي خدمينا يا الله نقم وحي شلي إنه هجاجنا نسيحو جنو بس ما أنت ديار جروبين لنا بري أنو ديار جروبين سان نقولنا مستقبل قد حفيز كدور شلها تديد على إنك ما راح لا إيمانه كل واحد وكفكرة إتاي أفر سنة كبعد سيدات دارك النقرية ما أنت عصي إتاي إنه شغلة إذا بلا وكفكرة دقيقة قد بس إنه كفكرة ما مركا أنا كشالك كم شقايا بران كشقايا ضدك الشالك ولا لا هاي وعفيز إسامح أنا أنا ولا عفينا إن بدنا نوافس عفينا مركز آدي آدى أم هاسنتين كل معن كل مناكسن قربكين الله قلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.